waliba ku taasiyay lankan lanka adeerkayna hay oo dhan oo baydhow iyo xudur iyo eedin hanu lanka kasaay ganacsadaha aanka ah ee horti isu yaab u sii bab farano ka gudunta dhimashadiis geeridiis yaani hadii dawladdi u wada shaqeeyay eeridiis ashuurta dhiibayay lankii odiga hayay ganacsada aanka hayay miid ay bil xaq aadow shay isii gaadow shay murun la geliyay markii yaab horta faraninka gudunta si ata dhimashadiis baaritaan badan baan si aan aqligaayna ii kolay dad badan anta ka fadhiina ka raala naqdaane intii uun lankii uun lankan hay miid ay intii uun xannan mas intii uun duugnan niin diid kara lahadane maya maya taasan in balan insha Allah wali jeelnaha intii uun walaayahay waliba hoobo noo hoobna niin ku garbana intii uun sameeyna fiilsha iyonay wali oo ku dambeeyay horta ugu reen wali inta ku salaameeyha intii ba muuqayn iyonay od magalkayno baka saas iyo akhyaarta inta ku qayb gali dhamaantii waligi salaamay salaanta salaam salaamu calaykum waraxmatullaahi taala barakaatuhu walaageyka inta inay iska sheenay yaani intii inaan ku hadalno masmeel fiidiyo ku hadalna dhibaatadii way baa waa dhibaatadii shalay dhiidi oo foolxumada badanayti oo lankii odayga hayay hildhabaanka deegaankan hay oo dadkaas xoonfar galbeed linka gadirin badnii ka jari iyo walaalshay dhamaday oo taasiye ka jaro miid madaj ay hayay laka dulmi hadalkii usu walan hayaa ana saasan iga sabeyntii unta fadhayno fiidi ku hadalno wal sheegna iyo walino ka aadanta isrna an iyo una xiyaarta kale horta hadal ii tan hadda la doonto marka hadal lama qodob ma dheereeyo aan lama qodob shiya er ka daralsade qodobkan ka horeeya dadkan ta fadhiyay reer kamislu koonfur galbeed hadii aan ku hadalo halkaas way suubay koonfur galbeed suubidi madaxdii ay suubidi madaxdii una horta reer kamislu hadii ana dawladda system shama ka jarna horta banaanka ku roogni ka dul nooleynayhan way jeelaynay hadda dawladda system shay jeelaynay isku dul nooleynay maalin wasiisiin dhaamasay islahayni walaayo hayay wal suurta gal waaya naqda tii hayta un horta war haji una kula hayni geeg weyn in dhameystiray dawladda koonfur galbeed wayna leetaa lankii oo xaliyeyga hayay oo reer koonfur galbeed odayaasha in kagu biin ka jari intii geeg wali dhiiday miid walaalshay dhamadii madaj ay usoo hahaaye garoonka diyaaradda laka xumeeyo diyaaradda lagu gadaan gediyo masasa usan qalanna la dhaqam tiya hayti horta dawladda koonfur galbeed wayna tareen reer kamis hadii atin masiin baahnini unin warkiisha gaadanay man baahnini tiya gaadan marka hada walay buwa walayna no flow madan waylay buwa deegane degigna bay dhowi degigna xudura degigna meel walba kullay dadkii makii la shaqeeyo si sam masa shaqeeyana la kabalami iyo ba saasan tare unin tiya gaadani waayo lang madu kuwiin bay la salaaxo ma leh lankii inka wiine inka geeki system walaa dawladda hoob la er system ku walaa iska gaddariyo wala iska gaddariyay hadii oo naqadeen yaani lamba lan gaddariyana insha Allah waan wali jeelna hadda de hor dhacu wali jeelna wal badan oo ubsiina la intii reedniin jaran dad badan oo baabul badan wadaniin jaran hadda wali dareemane horta bakreer hadan mar reerba kool wali kula shaqeeyay dad ko yaro oo yaani warsho laga daday masaasada afkanka jartay lay horta warsho laga daday mana hadma kale ma jiro la erahay una hadmina erey kamaysdu ku hadmay ana waan xudurna degna bay dhawna degna yaani wali suubi doognahay wal walbo oo gifanay suubiina wali jeelna anti una hadii balan ku diibna wal una ka qanacna meel uu ku koyna dawladda dhahan ku koyna anti wali jeelna yaani fiil iyonay hadalba ku sameeyay korna eedana ma hasintiin ade warkana ma ka dheeradaw hada wali kale yaro ka dareey hilmaameeyha yaani ilma hadal ma ka jar wali kale ka dareey ha tan lamaado an ka sii darfado dawladda dhahow hada dawladda dhah hadii ba oo yaani hildhabaanadii iyo nay dadkii la dooradii iyo dadkii la hadooradii balan balan qiimeeyana nidaamkii iyo dastuurkii iyo walaal wada shaqeeyay balan qiimeeyana hada taasna wali la ta qabyaalada anagadaas hada qabyaaladna wali la ta hadu hor wal ha aragay lamba lan ku hoog badan wali lana sheegane wali gif oo dadkan oo shakhsiyaadka oo meel kulay oo garab horta takrafal ee jar intii oo jawaabtii oo dawladda dhex ku helno lankii xumaantii hay'adaha la gelintii meel ku